waxa loo gaaday kulamo hoose oo ay yeesheen waxgaradka magaalada Laascaanood iyo masuuliyiinta xukuumadda Soomaaliland. Is-aragyada tan oo nabadgelyada iyo xasiloonida halkaasi ka jirta salka loogu dhigayay ayaa waxa hoggaaminayay guddoomiyaha golaha wakiilada iyo wasiirka arrimaha gudaha ee Soomaaliland. Waxana ay warbaahinta xuquuqal ogaatay kulamo maanta iyo habeenimadii xalay dhacay heshiisyada lagu gaaray. Warbixinteenna ayaynu ku soo koobaynaa. Guddoomiyaha golaha wakiilada ee Soomaaliland oo ka ambabahay magaalada Hargeysa kulanna la sii qaatay madaxweynaha iyo waliba guddoomiyaha golaha guurtida. Waxana uu ku codsaday halkaasi in golaha wasiirada ee ku sugan magaalada Laascaanood ay iskaga soo baxaan si dhammaystirka nabadgelyada iyo islaam xaarashada uu isagu ula wareego. Hase yeeshee arrintaasi oo la isku afgaran waayay ayaa jaha kale la qaatay oo ah inay iskaashadaan wasiirada iyo guddoomiyaha golaha wakiilada kuna wada sugnaadaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolkaasi. Waxana ay markuu tagay iyo ka horba kula magaala bixinayeen waxgaradka iyo sida oo kale madax dhaqameedka halkaasi ku sugan oo kulamo najaxay ay isla qaateen. Sida ilo xogogaali noo xaqiijiyeenna habeenimadii xalay ahaa waxa kulan yeeshay madax dhaqameedka ugu sumcadda iyo saameynta badan magaalada Laascaanood iyo xubnahan ka socda xukuumadda Soomaaliland. Kulankaasi oo najaxay layskuna afgartay ayaa waxa loo ballamay kulamo kale oo halkaasi lagaga sii amba qaado. Sidii salka loogu dhigi lahaa xasiloonida iyo nabadgelyo ku naaloodka shacabka sool. Guddoomiye Khaliif oo gobolkaasi ka soo jeeda ayaa wax weyn ku soo kordhiyay laab xaadashada iyo sida oo kale isku soo dhawaanshaha labada dhinac ee halkaasi muddooyinkii ugu dambeysay nabadgelyada ka wada shaqeynayay. Dhinaca kale waxaa halkaasi ku soo gantamaya waxgaradka iyo sida oo kale madax dhaqameedka meelaha kale ka imanaya kuwaasi oo ka qayb qaadanaya. Sidii xal waara looga gaari lahaa xaaladda nabadgelyo ee guud ahaanba gobolka Sool iyo sidii ay shacabku ula shaqeyn lahaayeen ciidanka nabadgelyada ee Jamhuuriyadda Soomaaliland. Sida ay goob joogayaal noo xaqiijiyeenna waxa ay isla riixayaan waxgaradka labada dhinac sidii ay u samayn lahaayeen kulan ballaadhan oo dadkana loogu soo bandhigo qodobada la isku afgartay. Wixii wararee ka soo kordhana waxa aynu ku soo qaadan doonaa warbixinaheenna soo socda. ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada oo la soo deg abka dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto marka aad la soo degto applicationka dahabshiil ee aad lacag ka dirayso isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin dahabshiil hawl fudaydyahaaga maaliyadeed